umadda jeceshahay macalin iskool ah meel kasta laga yaqaano oo hadda xataa madaxweynihii oo horeeyo ninkii la lahay sheekh shariif iyo usoo xataa iskool ay la dhigi jireen ma cunin shaqana kuma laha dembigaasoo ku xiran yahay lacagtaas usuma qaba allahiisa alla waaye shaqana had dhamiinanin aabeana sideed bilowno maqan yahay iidan ma iidin dadka muslimiinta waxaa ka rabnaa aabeen inaynu soo daayaan ehelada oo muru ku seexda kuna soo toosa ayaa maxamed cabdikariim bilaal oo ka calool xumaaday xarigga aabihii oo xanuunsan ayaa sidaan uga hadlay ninkii u weynaayaan ahay waxaa ilmaha ila sawiran aabahiyo ilmaha u dhalay waaye sideed bilood bishaara u dhalatay uu xiran yahay nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay khalinuu nagu soo koriyey ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa jeestuu nagu soo koriyey qof alla qofkii rabtaa dhaqaan nin dulmilowa ma aha nin askuluustaa ma aha nin balwadla ma aha ilmahaas ninka u weynaayaan ahay waxa gadaashayda taaga waa hooyooyinkeygii iyo eedayaalkeygi waaye ilmaha meesha taaganna waa ilmihii uu dhalay waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah noo danqanaayo lacag 120,000 oo doolar uu xiranyahay 8 bilood ah xabsigii ugu galay hadheer shabeellaha hoosuunu ku xiranyahay dadka islaamka noo danqanaayo 8 biloodna waa soo qaba weynay ilmihiiyaa la daalacdhacaynay wiilkooda muslinaana la miilaayay waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka inay noo danqadaan aabahayna xurnimadiisa noo soo celiyaan lacag 120,000 oo doolar uu xiranyahay macalimiyow ku magacbeelayaa macalin bilaal cabdikariin bilaalaa la yidhaha macalimiyow ku magac dheeryahay nin jaasta nagu soo koriya waaye dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan aabahayna xurnimadiisa noo soo celiyaan bisha soo qaadkiya ugu dambaysay caafimaad caafimaad bishii soo qaadkee ugu dambaysay waa 70 sano jiraa ninkii ugu weynaa waa aniga ninkii ninka aniga dhala waaye laa xawla walaa quwata ilaa billah laa xawla walaa quwata ilaa billah ilaali ilcaliim laa xawla walaa quwata ilaa billah ilcaliim muslim ma jira miyaa noo soo gurmada ma jira miyaa hal qufoodaa naga bixi kartaa xirigaas naga dayi karto meeshaasaan ku nool lahay intaanoo xaasa intaanoo ilmaha amba walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa waxaana lagu gumaadaa asaguna 8 bilood uu naga xiranyahay lugaha waa ka barbaran waa jiran yahay aye waxaan samayna ma dhaqaan lacag ma haysano oo iskiga dhiibi karna ma hayna lacagta la sheegaa ilaahay aan tuugaynaa iyo muslimiinta oo la ilaaha ilaa tiraa maxamed rasuulullaahi tiraa muslimiina ilaahay ow noo kaalmee ilaahow noo kaalmee adaa kaalma leh cabdi bilaal xaaji aniga waxaan halkan ka caddaynayaa marke cabdi bilaal inuu macalin iskuulu ahaa 1976 ilaa alaan ilmahayga uu sii dhigo in xoogsataa oo xoog isku noolna inuu ahaa waa caddaynaynaa qoysaska uu ka hanaa macalinkan ayaa wajahaya xaalado adag waxayna codsadeen in lala soo gaaro taageero dhaqaale oo dhan kasta leh haddaba haddii aad danaynayso inaad caawiso fadlan kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda